magaalada doolow ee gobolka gado waxa ay kamid tahay meelaha ay sida daran u saameeyeen rababka daadadka wata waxa ayna xayireen isku socodka iyo adeegyadii aasaasiga u ahaa bulshada ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xamse cabdi barre oo garowsan ayaa maanta kormeer ugu kuurgalayo xaalada binaadanimo ee ka dhalatay rababka daadadka wata ee ka da-iya qeybo kamid a gobollada dalka waxa uu maantay gaaray magaalada doolow ee gobolka gado وفدي رئيس الوزراء هيا وحجران كديار ذا هيدك مدة الدولة وكسور دوية مدحونا كحجين كقواد هيد دولة جوبلات كجوبلان محمود سيدادن مسؤولين كترسن دولة جوبلات كجوبلان هي بها كل دوين يبلش هذا دولة. رئيس حمزة عبد البر هيا كرمير كت جي جوبها إسماعيل رابب كيد دادتك. السجوح استيقار كم بدها ضدك الشعب كأه. ay guryahooda ka barakiciyeen roobabku waxuna bulshada soomaalid ugu baaqay inay usoo gurmadaan walaalahooda ay saameeyeen roobabka daadadka wata marka waxa weye nimaa ilaaha weye nimcaanu qaadanaynaa ilaahay baa subxaana watacala ina siiyey hayeeshee nuqsaan yar bay leedahay nuqsaantaana inshaa allah waa u dulqaadanayna waana sabraynaa ilahayna waa naga bixina inaguna waa su gurmaneynaa adduunyaduna inshaa allaahu qeyb weynbay nagala qaadanaysaa runtii waxaan rabaa inaan halkaan biil uga dilo adduunyada oo la hadlo dhammaan edadka e deqbixiyaasha hay-adaha iyo soomaalida ilaahay wax siiyey intaba waxaa loo baahan yahay maanta in dadka soomaaliyeed loo gurmudo ayaa loo baahan yahy waxaa loo baahan yaha dadka soomaaliyeed in la badbaadiyo waxaa loo baahan yahay in laga badbaadiyo daadadka daadadkaas waxaa ka dhashay dhibaatooyin badan roobabka daadadka wata ayaa burburiyey buudooyinka gobolka gado